Raisul Wasaaraha Soomaaliya Engineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta si rasmi ah raali gelin u siiyay dawladda Imaaraadka Carabta isagoo ka raali gelay qabashadii ay Soomaaliya sanadkii 2018 qabatay lacag ka badan $9 milyan oo ay dawladda Imaaraadka Carabta soo gelisay magaalada Muqdisho niisan ay ku qabatay garoonka diyaaradaha ee Aden Cade. Raisul Wasaaruhu waxa uu sheegay inay ka go'antahay dawladda federaalka in la hagaajiyo xiriirka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay in lacagta ay ku wareejin doonaan dawladda Imaaraadka Carabta. Waxaynu eegaynaa heerarka kala duwanaa ee lacagtan ay soo martay, hadda iyo fasaxidda lacagta, sida loo isticmaalayo lacagta ama sidee loo gelayaa, iyo door noocee ayay ka qaadan kartaa khilaafka siyaasadeed ee hadda ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sheekada lacagta ayaa soo taagnay tan iyo markii la qabtay bishii Abriil ee sanadkii 2018kii. xilligaasoo Imaaraadku sheegeen in lacagta loogu talagalay ciidamada ay maamulaan ee xilligaasi joogay Muqdisho iyo Puntland. Waxaana sheekada xilligaa ku dhex jirtay in diyaaraddu ka hor intii aysan tegin Muqdisho ay soo martay Boosaaso. Maalinnimadii 8-dii Abriil, safiirka Imaaraadka Carabta u jooga Muqdisho Maxamed Axmed Cuthmaani ayaa u sheegay idaacadda VOA-da qaybteeda afka Soomaaliga in lacagtaas aan safaaraddooda loo wadin. Wuxuu sheegay in loogu talagalay oo keliya howlgallo ay taageeraan oo dhanka amniga ah. Dowladda Soomaaliya madaxdeeda ayuu xilligaas sheegay inay ogaayeen imaanshaha lacagtan oo horey loogu sheegay. Wuu beeniyey warkii dowladda ee ahaa inaysan ogeyn lacagtaas keenideeda. Bishii May sanadkii 2018kii xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka ayaa gaaray halkii ugu hooseysay, waxayna Dubai aad uga carootay habdhaqanka lacagtaasi looga qabsaday. Waxay sheegtay in diyaaradda waday lacagta ay toos ugu socotay gudaha Soomaaliya iyadoo dhammaan soo martay heerarka kala duwan ee diblomaasiyadda. Ilo ka tirsanaa dowladda federaalka xilligaas ayaa sheegay in lacagtaas warkeeda ay haysaniisa koorintii aysan ka soo bixin dalka laga keenay ayna ku heshay qaab sirdoon, waxaana la socday ilaalo hubaysan oo dowladda Imaaraadka Carabta u dhashay. Xilligaasna waxaa taagnaa xikhilaafka u dhexeeya waddamada Khaliijka. Bishii Maarij sanadkii 2018kii koor intii aan lacagtan maanta la fasaxay, raalligelintana laga bixiyey aan lagu qaban magaalada Muqdisho, shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa baarlamaanka Soomaaliya ay ka mamnuuceen gudaha dalka iyadoo gacanta ku haysa ilaa iminka marsadaha Berbera iyo Boosaaso. Haddana qaraarkaasi lama saxiixin ilaa maantadan si uu dhaqangal u noqdo, markii madaxa ugu sarreeya DP World uu sheegay inaysan aqoonsanayn dawladda federaalka. Isku dayo diblomaasiyadeed oo ka dambeeya dhacdadaas lacaqabashada ayaa dhex maray Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Labada dalna way ku dagaalameen ilaha diblomaasiyadda oo mararka qaarkood ay Soomaaliya si cad uga eesay Imaaraadka Carabta faragelinta gudaha. Loolankii, golayaasha caalamiga ah, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ayay labada dal isku wajaheen. Soomaaliya ayaa geysay mooshi dhakanana faragelinta Imaaraadka Carabta oo ay kaga dacwootay fadhiyadaas. Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabtu labaduba waxa ay soo jeediyeen in dalalka faragelinta ku haya Soomaaliya ay u daayaan amuurahooda gudaha. Dalka Soomaaliya juqraafi ahaan halka uu ku yaallo ayaa la rumaysan yahay inuu dhibbana u yahay iyadoo ay ku hardamayaan dalalka Khaliijka, gaar ahaanna marka ay joogto Qatar, Sacuudi iyo Imaaraadka Carabta. Waxaase si xoog badan oo qarsoodi ahayn ugu loolamay Soomaaliya, Qatar iyo Imaaraadka Carabta, taasoo u soo jeeday ficillo waaweyn oo halis geliya degenaanshaha siyaasadeed iyo midda ammaanka. Hadda iyo fasaxidda lacagta, sida ay caddaynayaan dhinacyo kala duwan oo aan isku aragti ka ahayn siyaasadda xilligan ee Soomaaliya, waxay isla qirsan yihiin in ka shaqaynta tallaabada raaligelinta ay salka ku haysa khilaafka Farmaajo iyo Rooble. Haddana ay gadaal ka sii taagan yihiin dowladaha Qatar iyo Imaaraadka oo markii horeba is hayay dhexdooda, haddana aan heshiis ka ahayn weli arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee amniga gudaha Soomaaliya Ambaasador Xasan Xudume Jimcaale oo markii Imaaraadka lacagtan laga qabtay safiir loogu magacaabay balse ay aqbali waayeen ayaa qoraal uu bartiisa Facebook-ga ku daabacay 20-kii Sebtembar sanadkii ilaaday, ciwaanna uu uga dhigay xogtu waa hanti qaran oo lama qarin karo. Markii xilka laga qaaday, ku cadeeyeen Raisul Wasaaraha iyo isagu isku raacsanaayeen in lacagta Imaaraadka la fasaxo, dhaqaalena ay bixiso dowladda Imaaraadka Carabta iyadoo shuruudda keliya ee ay rabtay ahayd raaligelin. Xudumey qoraalkiisa wuxuu ku sheegay inuu isagu ka shaqeeyo sidii loo wanaajin lahaa xiriirka labada dhinac ee arrinta dhaqaalaha ku saabsan,
balse isagoo safar u sii waayay in gogol xaar u sameeyo talaabada la hirgeliyo ayaa xilka laga qaaday sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha faylka dhacdadan wuxuu xil saartay dad isaga u gaara ugu dambeyn xiisada hadda waa la soo afjaray kasoo warinta ambassador xudume haddana ila xoogaala ayaa cadeynaya in hadda dhacdada cusub qayb ka tahay khilaafka madaxda dawladda federaalka ee Soomaaliya ra'iisul wasaaruhuna uu doonayo in la helo dawlad dhaqaale ahaan taageerta xukuumadiisa waqtigan kala guurka iyadoo marar badan ay siyaasiyiinta Soomaalidu qaarkood ku eedeeyaan qadar in dhaqaale siiso fiil Soomaaliya hadda lacagta sidee loogu wareejinayaa Imaaraadka maalmo ka hor intii raaligelinta aan la bixin ra'iisul wasaaraha ay weheliyaan xubno ka tirsan wasiiradiisa ayaa tagay bangiga dhexe ee Soomaaliya si loo xaqiijiyo in lacagtaasi taalo halkii la dhigay markii la soo qabtay waxaa laga qaaday sawirro muujinaya oolaanshaha hadda dabcan lacagta waxaa lagu wareejinayaa safaaradda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho waxay u isticmaali doontaa fulida siyaasadeeda dawladeed iyo sida iyadu ay madax bannaani ugu leedahay hanaanka dhaqdhaqaaq ee lacagtan afal ila wareed oo kala duwan waxay isku raacsan yihiin in lacagtan Imaaraadku qayb ka mid ah ugu deeqi doonaan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyadoo qayb ka mid ah ku bixinaysa arrimaha doorashooyinka qayb kalena loo adeegsan doona saameynta Imaaraadka ee Soomaaliya door noocee ah ayuu ka qaadanaysaa lacagtan khilaafka siyaasadeed ee taagan dabcan si la mid ah sidii qaarinta Kenya ay qayb uga ahayd khilaafkii hore ee Farmaajo iyo Roble tani waa dhabar kale oo yana ka mid ah arrimaha siyaasadeed ee khilaafka labada xafiis ee ugu sarreeya dalka u dhexeeya shirka dawlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha uga socda magaalada Muqdisho ayaa iyana sidoo kale ay saameyn ku yeelan kartaa waxaa si weyn la isku weydiinayaa saameynta culus ee ka imaan doonta noocee ayay noqon doontaa madrasada darul istiqaama oo uga barateen barashada quraanka kariimka kana qalin jabisay dafcadii tobanaad waxay hadda inii soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah oo uga baran karta quraanka adigoo jooga gurigaaga meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga darul istiqaama wixii faahfaahintaas dheer iyo kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran darul istiqaama daarta cilmiga